حسين محمد سامح oo kamid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaa kuna dhaqan magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ayaa habeenimadii xalay waxa uu caasho sharaf laaran u sameeyay kooxda dawladda hoose degmada Ciirgaabo kooxdana muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Berbere kana qayb qaadanaya horyaalka horyaalada Soomaaliland kaalin wanaagsan ka soo gaaray munaasabadan oo ka dhacday hotel beach ee magaalada Berbere ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta kooxda dawladda hoose degmada Ciirgaabo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka mahadnaqay guddoomiyaha kooxda dawladda hoose ee degmada Ciirgaabo iyo tababaraha kooxda dawladda hoose. Ininka casimaad inoo sameeyey Xuseen waxay ka mid tahay uun dadka reer Sanaage kooxda garab taagnaa bilow ilaa dhammaad. Waxaan rajaynaynaa inuu halka ka soo saaro Ilaahay mid khayr qaba uu ugu bedelo. Waxaan noo harsan irigu waxaanu leenahay kulankaasoo ah afar dhammaadkii insha allah ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan guulaysano si aan ugu gudubno final maalinba maalinta ka dambeysana ugu sii dhawaanaynaa koobka. Dadka reer Sanaag ee kooxda taageeray hiir iyo hooba afyaa dinbe oo mahadnaqaynaa. Inta badanna dadka reer Sanaag waxay caan ku yihiin taageerada dadka gobolka ka yimaada ee kubadda cagta uga yimaada. Xuseen oo mahadnaqayaa jasaakallaah khayr. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano haddii Ilaahay naftiinoo daayo berrito, aynuna ku talagalno inay ciyaartaynu berri ciyaaraynaa tahay ciyaartii finalka, taasaa ina keenaysa koobka. To koobku markay timaadona waan qaadaynaa oo waxaan geynaynaa gobolkeenii iyo magaaladeenna. Xeen Xuseen Maxamed Jaamac oo hawaye inoo fidiyey casho sharafta caawa. Xuseen oo kamid a hawaye dhalinyaradii reer Ciirgaabo laakiin dad kamid a dhalinyarada ka shaqaysata magaalada Berbere oo ugu talagalay caawa kooxdii dowladda hoose ee Ciirgaabo inuu ku dhiirigeliyo casho sharaftan. Xuseen waa uga mahadnaqaynaa dhiirigelinta oo dhalinyarada isla Berber taagay. Marka aad ku jirtid dagaal iyo halgan, qof kasta oo waxa weeye mid hubka kuu kordhiya iyo mid kelmad wanaagsan kuu dhaha iyo mid waxa weeye wax ku baritaaraba, intuba waxay qayb ka yihiin waxa weeye hadafka aad u dagaalamaysid ee u socotid. Marka Xuseen iyo cid kasta oo dhiirigelimaha noocan oo kale iyo garab istaagga waxa weeye kooxda ku darsatay intay tartanka ku socday, waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna Xuseen waa u mahadnaqaynaa. Insha allahu tacaala bidmillaahi kariim berrina waxaan leenahay kulanka yagii afraad ee intii koobku socday ahna waxa weeye saban finalkii oo la leenahay kooxda Waxool, anigoo ku kalsoon ee waxa weeye ciyaartooyda iyo macalimiinta iyo macalinkoodaba, waxaan insha allahu tacaala bidmillaahi kariim berri rajaynaya inaan guul taariikhiya oo gobollada Bariga iyo reer Sanaag iyo Ciirgaabo iyo dowladdii hoose aanu matalaynaba ka farxisa inaanu waxa weeye soo hoyno una gudubno waxa weeye wareega xigee finalka gaarno insha allahu tacaala bidmillaahi kariim. Kubaddii quruxda badnayd ee nala ku yaqaanay unbaan soo bandhigaynaa. U cabsan maayo ciyaartooyda iyo waxa weeye maamulkoodaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga wadcelinaynaa kooxda si sharafta leh noo soo ajibtay oo inagu marti qaaday casho sharaftan. Nin dhalinyaro ah oo reer Ciirgaabo ama gobolka Sanaa kasoo jeeda, Xuseen Maxamed Jaamac, isagana waxaan insha allah ilaahay uga rajaynaynaa inuu misaaga xasanaadka ugu daro. Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Xuseen oo isaga oo sheegay inuu mar walba la garab taagan yahay hiil iyo hooba kooxda dowladda hoose ee degmada Ciirgaabo una rajaynayo in ay koobka qaadaan. Mahadnaq ka bacdi dee waxaan anigu nin reer Sanaaga markaas waxaan jecelahay guushiina inaa halkaa iyo meel ka sii horeysaba gaadhaan insha allah waana gaadhaysaan. Sanadka koobka sanadka waxaan umaleynayaa koobka inaga ayaa iskale, waayo dadka carabkoodaaba la yaqaayo dee dadku qof kastoo ay saragtaan wax kuodhanaya war sanadka Ciirgaabo koobka qaadaysa insha allah taana aynu ku rajo weynahay. Waxaan umaleynayaa kooxdan waa kooxda keliya aanan isu aqoonin qoloqolo iyo cid, laakiinse isu taqaana kooxdii dowladda hoose ee Ciirgaabo. Sidaynu ognahay gobolladeenna Bariga waxaa lagu hantaa qabyaalad waxyaabaha inaan dee dadka wax la yaada qabyaalad baa dadka ka reebtay
laakiin si taas waa beeno waxa jirtay magaca kooxo amba gobollo inanka kubada loo laada loo yaqaano heer hebil laakiin seenagu misuma naqaano waxaanu soo naqaanaa inankii gobolka Sanaag ee kubada qorada ban soo bandhigay waxaan maleynayaa dhamaantiin nin u yimi ma jiro inuu magac kaligiis soo yeesho laakiin se waxa uu wada timaadeen inaa magaci gobolka Sanaag kor u qaadaan oo agisaaneen halkii lagu yaqaanay Sanaag inaa ku soo celisaan insha Allah taana waa ku guuleysanaysan waa Ilaahay uu inooga rumaynaya Hamza Ahmed Eid wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika magaalada Berbera.